wax alla wax inoo hagaagay lixda sanawad reefa sumeen dub gelin isbiirkeenu horaba uma dhaqaaqo sanad bayd markaan ka hadlayaan laha gaariga nimanka xukuumada loo doortay ay ka haysteen waa wada duqad gidaar walba way ka soo jireen sanad bay markaa xukuumada hayay wasaaradda arrimaha guduhu mas'uuliyinteedu ugu sareeyay deegaanka lagu dagaalamayo wax yar bay u jireen halow waa taa arkaysaano cidalla cid u gurmatay shalay way iska dhargin cidalla cid u gurmatay subaxii suu dagaal ku bilaabay magribkii buu gaaray cidalla cid u gurmatay ma jirto xukuumadda iyo cidda ay khusayso ee ay ka mid yihiin guddiyadii hawsha galay dadkan waxa loo dhigay kitaab baa lagu dhaariyay wacad baa la galay war ciddii jabisay hal la baaro hal lagu fuliyo wixii ay ku heshiiyeen ama ceelef way ha noqoto ama cali saayid ha noqotee ciddii jabisay ha lagu qaado iyagii bay ku gudhayo waa kuwa hadli kari la kuwii xilka hayay ayaa hadli kari la waxay meelaha kaga shakeeyaan dhibaatooyinka dhaca waa la iska ilaabi doonaa meelaha ka yidhaahdo waxaan maanta doonayaa halkan aan baaq nabadeed ka diro anigoo u diraya dagaalada ka socda shalay ka dhacay ee maalmahanba ka dhacayay sanaag ceelefweyn iyo cali saahi waxaan leeyahay war dagaalkaasi ugu dhimay oo kaa dhimay waxalla waxaa ka faa'iidaysaan if iyo aakhiratuna ma jirto waxaan leeyahay dadka halkaa ku dagaalamaya dagaalka joojiya baan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu aad iyo aad iyo aad u adkeeyey dilka qofka muus qofka muuminka ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo jeer buu qur-aanka kaga hadlay axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam lagaga hadlay ilaahay wuxuu yidhi man yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofka qof mu'mina ku dila si camdiya si u kasa u dila abaalkiisu waxa weeye waa jahannama ilaahay subxaanahu watacaala isla aayaddaa wuxuu ugu ballan qaada in cadaab kulul uu ku waari doono in naxariista ilaahay laga fogeyn doono in cadhada ilaahay ku dhici doonto isla aayaddaa ayuu ilaahay ku sheegay shantaa arrimood baa loo ballan qaaday markaa dadka walaalaha waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya waxaa kaloo la hadlayaa xukuumadda iyo cidda ay khusayso ee ay ka mid yihiin guddiyadii hawshaa galay dadkan waxa loo dhigay kitaab baa lagu dhaariyay wacad baa la galay war ciddii jabisay ha la baaro ha lagu fuliyo wixii ay ku heshiiyeen ama ceelef way ha noqoto ama cali saayid ha noqotee ciddii jabisay ha lagu qaado ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana aayad qur-aanu kaga hadla iyadoo aayaad fara badan in dadka muslimiinta la dhexdhexaadiyo oo arrinkooda marka hore muslax lagu galo oo muslaxaa marka haddii cidi jabiso wacadkaa iyo ballankaa la gala cidda jabisa in laysugu tago muminiintu isugu tagaan ama dadka islaamka isugu tagaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa in daa'ifataani min almuuminiina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu latii tabqii xataa tafii maanta waxay maraysaa maadaamo muslax lagu galay oo ay jebiyeen in lala dagaalamo oo muslimiintu ama dadka islaamkii meel looga soo wada jeesto ciddii wacadkaa ka baxday jebisay haddaan taa la helinna waxa weeye biri bay iman doontaa saa dambe iman doontaa saa kuun bay iman doontaa halkaasaa guurtii fadhiday odayaal baa fadhiyey saddex bilood baa la fadhiyey halkan kale bil baa la fadhiyey waxbaa loo kala qoray kitaab baa lagu dhaariyey ciddii ka baxday baa eedaleeyaan loo qaybin aynu isugu tagno xukuumad iyo shacbiga somaliland baa laysugu tago waa haddaynu doonayno meeshaa dawadeeda weeye iyada intaasaan ka odhanaya
iyada tan xukuumada waxba ku taagsan maayo maanta wasaaradda arrimaha gudaha mas'uuliyinteedu ugu sareey deegaanka lagu dagaalamayo wax yar bay u jiraan halow waa taa arkaysaano cidalla cid u gurmatay shalay way iska dhargin cidalla cid u gurmatay subaxii suu dagaal ku bilaabay magribkii buu gaaray cidalla cid u gurmatay ma jirto war hambada hare ilaahay ahayn hamba hadhe aniga waa ogtiino in badan baa dadku ila soo hadlaano yiraahdaan maxaad ula hadli weydii xukuumadda maxaan ka hadlaa marka in wax inoo hagaagsan yihiin waxaan dhiman yihiin baa la hadlaa oo la yiraahdo war waxaas waa khald waxa la joojiyo wax alla wax inoo hagaagay lixdaas sanadood reefa sumeyn dib u gelin isbiirkeenu horaba uma dhaqaaqo sanad bay ahayd markaan ka hadlayaan lahaa gaariga nimanka xukuumadda loo doortay ay ka haysteen waa wada duqad gidaar walba way ka soo jareen sanad bay markaa xukuumadda hayay maantana waa qolof waxa ayaan daran madaxweynaha soo socda utunta iyo dhibka baaxadda leh ee lagaga tegayo ay kaga tegaysataan anigu haddaan yuusuf ahaan lahaa oon musharax madaxweyne ahaan lahaa waan iska nasan lahaa danahayga gaarkaan qabsan lahaa waayo dee waxaan doonayaa inaan wax hagaajiyo dhibaatada taalla ee dalka taalla wax sanad iyo shan sano iyo toban sano toona wax laga qaban kara maa iyagii bay ku gudhayo waa kuwa hadli kari la kuwii xilka hayay ayaa hadli kari la waxay meelaha kaga shakeeyaan dhibaatooyinka dhaca waa layska ilaabi doonaa meelaha ka yidhaahdo shan iyo labaatankii wixii dalkan ka dhacay ma doonayo maanta baaqaa nabaddeen diraya inuu iga dhex galo si faahfaahsan baan uga hadli doonaa laakiin waxaan in yaruun u sheegayaa wax la ilaawi doono ma wax la ilaawi doono aa yar inta la yska ilaawo laga soo qaado waxaan ma dhici doonto shir jiraayido gooniya baan u dhiganayaa hadduu ilaahay yidhaahdo maanta baaqaa nabaddaan ku ekaanayaa waxaan leeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta war sidaa culimmadeennu inoogu maalin walba miidiyaha inooga qaylinayaan walaalayaal qaata if iyo aakhiratoon waxa iyagana la mida waa halkan maanta raacinaya dadka social media ka hadlaya culimmadu way raaciyeen qofka ama qoraal ku taageera ee dagaalada halkaa ka socda qoraal ku taageera ama af ku taageera ama tala ku taageera ama shir ku taageera waa la midka wax dilayo la mid yahay culimmaduna xukunka waxay kala mid dhigeen ka wax dilabay kala mid dhigeen marka waxaan leeyahay waxaan u aqoonsanaynaa qof kasta oo dhibaatada dalkeenna ka socota taageero waxaan u aqoonsanaynaa qof dhibaatadii isagu wada baynu aqoonsanayna maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121